magaalada Hargeysana waa nada ku dhaqan oo shir jiraad ku qabtay ayaa waxa ay xilligan ugu baaqeen bulshada ku dhaqan Soomaaliland inay maalmaha soo socda ay qaban doonaan bandhigyo ay ku wacyigelinayaan bulshada kala duwan sidoo hadaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyay wariyahayaga Iid Maxamuud abwaanada ugu caansan Soomaaliland bulshaduna ay aadka u taqaan ayaa maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxay iclaamiyeen inay bulshada wacyigelin doonaan wixii diinta dalka iyo dhaqanka faa'iido ay ugu jirtana u sheegi doonaan maalmaha soo socdana ay fariimahooda ku gudbin doonaan gabayo heeso majaajilooyin waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay abwaanka weyn ee xasan gani ayaa fadhiisana demahay sheegina waran jumu soo bilaabna hadii kale idinku wada aan siiye haddii kale aan siiyo laatiin aan runtii qof wuxuu soo bidayni kowle hadii aad qofki oo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان أن تشوفنا هذا بتشدوا وين بان يسوقني مي فجأة الكيسانة وأبواني تي سومالند وأنا حبادي كم غلين إنتو دي بدنا هالك كل انتهاي هذا كبير أبغى صعد كلنا عواصا وصعدوا يا هذا من بدو قاتبا أنا دي كور رمسان وكل وين مهم ما يسمع قام وحاجة وحاجة مصعل فرو أبوان كني أود التقين مين مرتيلهني دقيقان كني وما تهالك فرديا waxa ku xiga maxamed ismaan maxabe oo ka mid ah abwaaniinta dalka Soomaaliland oo isaguna halkan diyaar ku ah xasan gani idin sheegi maayo waa halka fadhiya waa arkitaan waxa dhinac fadhiya waa arkaysaan ma garanaysa waa jawaan ma maqna waa ka saaxiibkiina fadhiya sooraan uu nala joogaa isna waxa dhinac fadhiya maxamed aadan dacar maanta looma kala maqna saaxiibkii baa ag jooga oo iga qaada macaanaana isdawlay lafteeda waa aaban jaamac sheekeeye waana ka wada mar baanu gardhigan doonaaba ninkayga sheekeeye waxaa ku xigan nin dhallinyaro ah oo isna abwaana olyaha guuleed yuusuf axmed oo caan ku ah dhinaca gabayada xildhibaanka yagii kama maqla abwaanada xildhibaane waa xildhibaan deeg waxaa xaggan dhinacayga isna fadhiya jaamac suleymaan tumeec oo isna abwaana sheekha weliba ah dadka nebiga jecel maxibaay rasuul calayhi salaatu wasalaam ee qasaajkiisa u qaada aan maxamed miskiin caanamadaaji aan xooga wixii la siiya mahambeeye waa aniga isoo dhaweynaya waa maxamed xasan cali weje waxaan leeyahay markaa maanta halkan waxaan isugu nimi ma kala maqnine waan ugu dhannahay waa danta ummadayda xilna saaraa awalba ayuun baanu siigada ka horgufaynaa waa wacyigelintiina wuxuusheegintiina weliba hagaajintiina ku toosintiina dariiqa intaasoo isku toosan waxa inoogu furi doonaa guuleed yuusuf axmed ilaahay sida khayrka leh ina waafajiyo waxaanu annagu doonayna iyo waxaanu idinla soo soconaa allah haynoo hiilgeliyo allah haynoo hagaajiyo intaasi waa duco waxaan raacinayaa waxa weeye maanta ee aanu la soo soconaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka dadka danta diinta dhaqanka wax alla waxaa inteenaa nolosheena ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga gutan lahaa ee loo sixi lahaa ayaanu idinla imanayna oo la soo soconaa keligayana dantu xilku nama saara haddaanu hiil weynan waxba ma tari karo waxaanu doonaynaa arrintaa aanu idiin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaanu ka dabagalo oon cidnaba looga xishoon waxaanu doonaynaa inaan noo diyaar garowdaan awsha ballaaran ee aanu la soo socono inshaallah assalaamu calaykum waraxmatullaahi hooyo weeye horseed barakaysan weeye dadweynaha u hawalkiisa hayin u gaadiida weeye dan guudiyo hoga tuskeeda hanuunsho ku foogan weeye markay gabay tihiiyo heesta hawraar kama daale weeye markay halgantiyo difaaca naftii hure dhiiran weeye markay howlqabasho joogto darbane iyo heegan weeye abwaanku hanweyne weeye heerkiisuna qaran ma dhaafo ma geeyo haybtiiyo qabiilka ma dayo hoos iyo naftiisa ma soo hadal qaadatiisa hunguri iyo damac ma yeesho xil baa ka hor joogsanaya intaa waxaan raacinayaa waxa la yidhi horta dee waa aragtaan
وقماموتي أبو ندى وكوي ودن كديسكيسا يدي في جلنتيسا يدي جهوركي صبرها ما أنت روح يسوق جرمدنا يسوق هنا يسوق كعية ولا حش على الضد يضل هنا دقن إلى لين يدح دحادن نع والبا وحلو رنش يصدح مرة قمان جيل قوسار واي أرق وريد واي واي يطلق قبل واي أبوان قرن واي نمر اسمه برا عنا يا السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هل كان واحد ما أنت يسوي مد وأبوان أنت قرن كصومال الآن إن أنت نو أبوان واحد ما أنت يسوق يعني ودرين درين بسوق إيه إن إرجع نهاي واحد إرجع كان نهاي واحد كستأو دباتك وأدلك يدتك واح كست أو ذلك يدتك بدي بعث ما أنت كوهايا أيان إرجع كان هاي واح نجع الله هاي إن شاء الله أرنتا إرجع ذا فاهين تدري واحد إن حد الله هو ده اللي هو قال هذا دي بعث كدا أرك دون تان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله واح الله هذا لي يو واح إن يتو ما أنت تذكر السكوي مهل كان أبو أنا soo kiciyay de odayadii hore iyo intiga horeysay ba sheegay marka anigu wax leeyahay uu dadweyno waxaanu idin ka martinahay wax ergaanu nahay in aa naga dhageysataan wax aanu wado waxa aanu idin sheegay in aad qaadataan insha Allah aanu garab iyo gacan la idin ka helo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amoodiina noqonay waydii en sidii ay abwaanintii horeba sheegtay in arintayadu waa ergo waa erga abwaan waxaanu erga ka nahay bulsho waxay dhisantaa de markay ismaqalkeeda dhaqankeeda diinteeda wax walba ay isugu hagaagsan yihiin wax badan baa inaga leexday oo bulshadii ka leexday waxa sanbaanu erga ka nahay idinkuna isna isku kaayay barbar taagtaan sida aynu wax uga qaban lahayn kulligiina waa nala leedihiin waxaan anagu maanta ka hadlayno waa soo jeedin waxaan ka hadlaynaa in wax naga qabataa isla ka hayay barbar taagtaan wixii naga lumsan oo dhimi siday toosi lahayeen aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulli mushahidina wa muhaqqiqina alkiram dhamaan badal weynaha sharaf tala meel kasta nagala socotaan waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta goobtan iyo intan oo abwaan oo aragtaan oo goob wada fadhida abwaan haddii aad aragto wax sheegayo oo hadlaya abwaan wuxuu wuxuu jecel yahay markiisa horeba in wanaaga iyo isla talinta iyo isla toosinta iyo wax isu sheegu markasta inaanay bulshada inay u gudbiyaan waa abwaanintii dalka waa aqoon yahanno waa in dheer garado markastoo nin abwaanaho meel ka hadlayo war waxaa sidaa laga daayay wax qalloocday buu arkay Iid Maxamuud Xasan Kalsan TV magaalada Hargeysa.